بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا ليه قال يا كعري يوتيوب شانل كيف سبيتش هي قفل بالفيديو عن قرر مانتين كل جن إذن لكم. ولا ليه قال يا جعل هايو وحانا زي كسر دوينا اسم راقة دالة يوتيوب شانل دالة فيسبوك بيتش انتبع صحابي اللي سر دوين صحابة نقع سب ايكو عصب يوتيوب شانل كان فيسبوك بيتش المقالدة ايو وليب برامشة دينا ولا شيء دعم ولا لكي صوماليات هدي طاي مركي كوه ريسي حدوا مركي كوه ريسي وادر كسم مقالدة انا فيديو سكينا شانل كينا انتبع وحانا عصنا شانل سبسكرايب بلس سيدو كلا هدي طاي markii labaadii saddexaadii afaraadii shanaad waxaad oran ugu adkaysay ma dul martay waadana salaamin haddii aad subscribe gareeda salaantu waa subscribe gareed iyo inaad beelka furato mugti inaad salaanta la dul martay lagaaga fiican ma fahantay in insha Allah haddii aad maxaa cusana channelka subscribe gareed sidoo kale beelka furato waxba kaama dhibeys walaalkaan dhiirigelin iyo waxay u tahay maxaan xallaha iyo horumar insha Allah haddii aad sidaasi si la mid ah walaalayga waxaan ka cusanaa videoska si share gareysaan la gareysan oo aada muhiim u ah waayo waxay aada muhiim ugu tahay in YouTube mar walba waa la gareyso qof kale ayuu sii tusaaya ma fahanti oo videogan sidoo kale yahay camal waa sii tusaaya marka insha Allah hadii la garey comment ino reeb insha Allah hadii la ma dadno hees wax talaa mud salaa ma xitaas waxaan aadno qabto insha Allah hadii la ma xutay tan aan ka jawaab jaari nabi nal kariim videos kan ayaan tan mushkil inaan ka dhigno ayaan rabnaa waxyaabo badan oo bulshada ku saabsan inaan ka hadalno fiisiyaashii green car lorry wixii aan ka hadli doonaa insha Allah hadii laadmo video sample miyo green car lorry la xiriir ayaa jira insha Allah hadii laadmo isla socod wanaagsan stay tuned maal li jiray waa ku hool jira baaritaan iyo si fiican loo sameeyay insha Allah hadii laadmo iga raali ahaado marka saxaabtiiga sugeysay green car lorry ga videos ku saabsan laakiin insha Allah waxaan ka hadli doonaa caawa arrin runtii muhiim ah oo aan xalayna ka hadli caawana ka hadli doono waxaan uga hadlaa caawana xalan aan uga hadlay xalay meel ayay joogtay maanta meel ayay joogtaa ma fahantay sida ku sunti xalan waxaan ka hadlay safiya tusmo iyo ninkii la lahaa uu qabaa asaguna yiri waa sheekaysanayna waxba macnaha xalay naga ma dhexeyn sheekadoodii wax ka soo kordheen xalay waxaan ka hadalnay in calashan asagu interview bixiyay siday u muuqato interviewgaas markuu baxshay ayay wacday markay wacday ayuu codka ka qabtay marka codka uu ka qabtay ayuu macnaha maxaa la social media soo dhigay marka insha Allah hadii la wadaa sameeyay rabin inaad sameeyay iska daawana maanta waa ya safiya ma bentii habla ay rasheegana baadna si saxday marka waa ya wana macan ilaa waxaan ku lahaa anigu ka hadalay ugu lahayd videoga markii oo macnaha maxaa la soo baxay oo interviewga laga qaaday oo lahaa anigu gabadha ma qabo ma aanan sameeyno wixii dhan oo dafiraayay kadib ayay waxay u agtahay inay dib u wacday marka waxyaaba ay ka codsanaysa ayaa jirto marka asaguna uu diidan yahay uu leeyahay ma samayn karo marka hadda waa sidaad maqasheen waxay tiri haddaada samayn karin iska dhaaf wuxuu maxay noqon karaa marka balaan aragno waan ka hadlaya waxaan isaga kulahayn bay heede haddana ma walaal hadafkaagii horunba sii xoojisay una macan safiya horta dhibka jiraa wuxuu yahay qof inta kusoo wacay kusoo calaacalay horta ma ka hadlayno ma asagaa qaldan mase iyadaa qaldan yaa qaldan kama hadlayno yaa qaldan kama hadlayno laakiin in videoskan lasoo dhiga iyo codadkan lasoo dhigaay horta ma wax saxanaa mase wax macnaha maxaa la dhahay sharaf dhacwa tusaalan ku siinaya qofka hadduu intuu kusoo waco ku yiraahdo inuu ceebtaas haysato arrinkaas ayaa igu habsaday waxaan rabaa inaad wax igala qabato ilaahan kugu dhaashay ma sharafta ku jirtay inaad qofkii intaad cod ka duurto aad social media soo dhigto tiraahdo qofkii waa ka tiraahdo qofkii qaladkiisi aad banaanka soo dhigto qofka bini-aadanka ah ee qof kale ceebtiisa qariya waxaad ogaatiin ogaadaya waa wax weyn arrintaas aan ku dhiirigelinaya qofka bini-aadanka ah qof kale ceebtiisa qariya waxaad ogaatiin intaasoo ceebood ayuu ilaahay u qarinaya marka ilaahay adduunkiisa dad u ceeb qariso adigana intaasoo ceebood ayaa ilaahay kaa daboolaya oo macnaha maxaa lahay kaa kaafinaya maalinta malaakhira adigu sidan maxalkaad u arkaysa miya walaal bal soo sheeg adigu aniga waad ila hadashay intaanan hadline hadalkayguna sidee noqdaa baad rabtay de anigu maqabis baan ku diray walaala iyo inaynu caynkan iyo marka wax hore oo ay ka hadleen ayay macnaha maxaa lahay ka hadlaya laakiin wixii anagu ma ogin intaan yaroo la duubay unbaan anagu aan fiirinayn maxaynu beenta ku falaynaya waxaan jirin aynu u sheegnay wala macan clipkan inaynan shaqo kulahayno waxaynu inagu ognahay waxaan anagu ogahay iyo waxa aanu mid yacnii inaanu shaqo kulahayn adiguna waad ogeed ilaahay iyo mudisna way ogeed inaad waxaa ka hadasho ma ujeedaynu hayda arrimahan kale wuuna maxayna si dhexgeliye wuuna macan su-aasha lay weydiiyey unbaan ka jawaabay laakiin adigu waan ku ogahay waad iga faanaysay markii hore wada soconiba imikana ceeb bay kugu tahay lagu dhaahdo tusmo nolo la soo wadaagay
gabadhan waan qabay waana kala tagnay umada faraha ka qaad calashaan waa waxa ugu fiicnaa uu sameyn karo hadda maxaa jirkiisi maa qayb ka go'day hadduu yiraahdo waan qabay gabadhii waana kala tagnay ayada ruuxeeda macnaha maxaa lahay sharafteeda intas ayay ku jirtay isagana sharaftiisa intas ayay ku jirtay runta haddii maanta la yiraahdo wax weyn qof muslim anigoo ah haddii ay ugu caddaato inaan waxyaabo qaldan sameeyey oo diinta islaamka xadgudub ku ah aniga xadgudub ayay ugu tahay gabadha keliya xadgudub kuma ahan ugu waxa ay sameeyeen oo xumaan ah oo macnaha maxaa la intaan aragnay annagu wax kale oo ayaga u qarsoon ma ogin mana jaaj garaynayno macnaha maxaa la waxaasay sameeyeen malihin laakiin inta aan aragnay oo qalada haddii ay sameeyeen ayada keligii dembiga kuma leeya isaguna dembi ayuu ku leeyahay isagaaba mas-uul weyn ah oo rag ahaa oo la rabay inuu macnaha maxaa lalahay xumaanta iska ilaaliyo ma fahanta marka ayada keligii qalad kuma lahee labadooduba inuu sharaftooda badbaadiyo oo ilaahay subxaana watacaala wixii u qarsoon waa meesheeda bila dadka qaar waxay dhahaan bini aadan maxaa isaga qarinayaa ilaahay subxaana watacaalaba ii jeeda inaan dembi gelaayo inaan saan yeelaayo waxaad ogaataa ilaaha asaas leedahay ilaahay subxaana watacaala na abuuray annaga na ekeysiiye bini aadan naga dhigay wax fikira dad fikira naga dhigay oo macnaha maxaa lalahay xayawaanaadka kale naga fadilay ayaa wuxuu noo ogolaaday inaan macnaha maxaa lahay adan dembi galno inaanan faafin dembiga haddaad markhaati u yeesho oo aad qof kale usii sheegtood qof kale usii sheegtood qof kale usii sheegto waxaa laga yaabaa inaan lagaa cafin waayo markhaati ayaad u yeeshay ma fahanti marka ilaahay isagaaba na yiri wixii dembi oo idinka dhaca ila bini aadana anaha dembi waa naga dhaca mugta ibni aadam ayaana marka markii dembi kaa dhaca qarso aniga iyo adiga sir naga dhexaysa haato kana toobad keen ayuu ilaahay ku yiri marka adiga ruuxaagu inaad meel kasta isdhigto tiraahdo gabadhan inuu qabinaan waxaan ku sameeyey oo macnaha maxaa lalahay intaan aan aragnaan ka hadlahay wax kale ma ka hadlahay oo aan nolol wadaagnay ilaa ariga nolol wadaag ayaa macnaha maxaa lahay meesha la keenay wax weyn waay waa arrin macnaha maxaa lalahay isaga ruuxiisu dembi uu isku qiray oo annagana markhaati nooga dhigay laakiin haddii ay dhihi lahaayeen hadduu dhihi lahaa waan isqabnay gabadha sharafteedu saas ayay macnaha maxaa lahay ku badbaadi laheyd oo macnaha maxaa lahay u wanaagsanaa laheyd isagana sharaftii saas ay ku badbaadsanaa laheyd adduunyadan inta la joogo wixii kale oo ayagu ay sameyseen ka sameeyeenna ilaahay unbay calashaan la hortegi lahaayeen ama ilaahay uga toobadkeyn lahaayen ma fahan marka wax ku jabnaa moogi inuu yiraahdo gabadhan waan qabay waana kala tagnay hadalka ugu fiican ayadaa tiri marka anigana wax weyn bay ahayd agana wax weyn laakiin wax weyn u ahaaleen runtii sheekadii dhaqtasay ku xidhan malahay olol maxaa marka adiga inta hadda waa lawadaa mar walba inaan waan qabay dhaho haddii waa qabaa u dhihi lahaa laakiin hadda sheekadan laba midba way noqon kartaa calashaan hadda anagu sheekadaanayto iyadu ma dhahaysa ima qabine hadda inta aan ka heno rigo dadka qaara waxa uu isaga kadsoomayaan mugta hadalkan hadda socda wuxuu noqon karaa hadal laga jarjaray oo noqon karaa oo koolkii dhan oo la duubay la jarjaray oo calashaan isku aad aadiyey gabadhu marna ma aysan dhihin ima aadan qabine maxaa u dhihi weysay waan qabay maxaa u dhihi weysay waxaa laga yaabaa in macnaha maxaa lalahay uu qabay oo hadalku sidaas u socday oo ay leedahay maxaad u in kartay inaad iqabtay waa macquul marka soomaaliya seefleboodnimada iska dhaafa waxubsada codka waa la jarjari karaa wax walbaa dhici kara malay is inkirsan yihiin ma anigaa saar waa sax waa waan qabaa maxaad u dhiibeysa hadalkaa iga hari lahaay waa sax laakiin ma waxay u leedahay ima qabine maxaad iigu ceeb dabooli weysay ood u dhihi weysay macnaha maxaa lalahay waan qabay meesha kuma jirto ma aragno iyadoo runtii xaq ugu lehed oo labada qof ee muslimka ku isku ceeb qariya mugta laakiin haddana waxaad meesha ka fahmi kartaa in macnaha maxaa lalahay codadka la jarjari karo midda kale waxaad meesha ka fahmi kartaa inay macquul tahay inaysa isqabin waa macquul iyadana marka meeshaan hadda waxaan wax lagu go-aan qaadan karo oo la dhihi kara ma isqabin iyo waa isqabeen intaba kuma jirto hadalka aniga isugti marka anaaba odhan la waan qabaa maya konton jir shan iyo toban jir la tumatay bunaaba inay ugu baabiisa kusatay salaya caynaya fiiri media okay wallaahi billaah aad ayay ugu cataawday hadday weli waxay kasii cabsay markay soo wacday dantay usoo wacday sida aniga aan isleeyahay waxay ahayd inuu ka noqdo oo yidhaahdo calashaan waan qabay gabadha ma fahanti
لكن أسقون وان قبي هدوير هذا الدنبيدي لأن يا كركك كوراي سو ما لدو حيت هذا إن مركز هذا الله ذو وحيابه مركز إسكو هذا هذا سو ما لدو حيت هذا إن ويلوال ما هو على سوق عطاء إن سفي عن ولا يها إن إن سقل دن ولا يها مشي كرا لكن وحيد يرا هذا إن ويلوال ويلوال يدي بك الناس عليك محاكل مية اللي رامكت إن مهما نوع عصا يجرتي وحا علشان ما ما صح كنت مدا اللي ري إن ويلوال حاس كيسي أيام أنا محل لها ي... إن أيا علشان هبين اللو لسه ينا اللي رامكت مركب قبيل كلا إيدو كسوجيتي قبيل كلا كسوجيتي ويلوال إلا الدلال الربي مركاسي وحيد تريا اللي ري أيجي لصو هذا شيء مركب علشان إن هبل وإذا أنت الماما ماشي وتشوفهم يا مركب وحيد تري ويلوالو ديبقى ناس عدك نحا ميان سودة يا إلا الله ديو ويله والك الحراس وما عندي ليه تقاني مركا أيضا أسود ديني سي إن ويلها أي أسود ديني سي مركو لسه إلا الله دو سيكا لكو مقود لتمقد عندي قفك اللي ليه يا قاني مركا وحيد تري اللي وحيد ويلوالو ديبقى ناس عدك ميان سودة يا ديبقى ديبقى ويلها ديبقى مدى مركا إن مركو حيل ويلوال يدبي الناس عادك محاكل مي مح هذا الكي يو دبي الناس عادك محد سوق سوق هذا يعني يعني دتو باقي سوق أرك مك مركا ماشي وكفهمي أيا اللي رادا مركا حدي دجال كودا أنا مركا خارم حنك فكرة دجال كودا سوور كان بنانكو بحي سوور دام بنانكو بحي أيجو كلب بودي وحانو المحاكل مي لما دو دوسين استقالان ورئيسي كوحي هذا إن سدي بلوغ خاضم فات محد سوق دجاشين قرمت استقاشين كورميت كلا وحصل إن لو ورست أي هاد نفعل. هذا أنا قال لي عيني هذا لب معيني. سو هنا معن ما نتقول هذه أقوى بعد ما أنتي هاي تمنا جوان كبيح. إن وحين رح مري وحد حدين يالينا ودكت هاي. ولا المعن إما كبا وحويا. هذا أنا تسمي كريم فرح كقد خاص بعد القبوم. إيه السماء لا ذا علشان له. حتى عيد صار سوا على عليه سو معنا محل الله ولا لو عاوي شرفتي بتبادل من السوشيال ميديا صار لي ما هي قفك وحل لي هذا قفك بالعادني كان مربى قف أي بوذي هيسو قوي إن ما لي هذا قف بمر أي وباهدة قبعة علشان وعلشان قف بمر أي علشان كنت أجنت هاي قف أي مركز كنت أجنت هاي مجرو قف معناها محل مر والبي أتو صنط هاي مجرو دبت لكم موارو لحلو ميش ولا قد ما هذا سومين marka adigu inaad qof dhibaateysan oo asagu waliba gabar sharafteedii u cabaadeys inaad tad wax ka duubto aad soo sorry tayda ku cabanayso oo leh walaal sharafteedii badbaado intaan ii sameey wax laga fiican yahay ee anu hadalka waxyaabahan rakaatadan laga hadlaayo inay wax ka jiraan ayaan ba aaminsanahay waayo social media hadoob intaan soo dhigay in ka badan oo hay lahayna waa ka soo dhigay hadaa tonto soo hadlo waan isla tumaynayne hadii kale wax weeyaan hoona macaan وأنا أقول لك أنا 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 عشان دي قف عاد سقرتين السوشيال ميديا وكو إنكره إيه تصوع ذو إيه ترى ذو محد يلا محد وإنكرتي محد ودي ويسي واسقبنا محد ودي ويسي wax caadi u ekaan kara saas u ekaan kara marka adigu ha ka dhigin calaashan in gabadhu soo wacday inuu calaashan een aysan isqabin oo u rabtay inuu ceeb qariyo waa wax macquul ah iyadana waa option kale meel kale laga fiiri karo laakiin waxa ugu fiican meesha ugu fiican ee qofka laga fiiriyo ma fahmin een qofkan waxa loo sameeyaa intaas oo een cudur daar ah loo sameeyaa inta aadan calaashan go'aanka gaar ama aadan calaashan iska charge kare marka wax laga fahmayo ma leh sheekadoodu wali ma cadda ama call kan aato ama interview raato ma cadda call kun inta ay ku dhamaaday marka aad iyo aad ayay calaashan runtii wax xun u tahay adigu waxaad ku qos qaadataa adigaan daawanay waxaan kaaga digaya oo aan macnaheedu maxaa lahay kaaga nisteexayna qof muslim ah oo walaalka dhibaato haysto ha ku tiigaalin ha macnaheedu ha dhihin dhibkiisii dhib ha u tar had intaad badbaadi karto badbaadi sheeko waxaan ka sheekeyay nin gabar guursaday xalay waxaan ka sheekeyay nin gabar guursaday oo macnaheedu maxaa lahaay gabadhii ay uur yeelatay oo uur lix bilood shan bilood meelahaas gabadhii
يويل يعانو جيب بس حق مدله بدبادي أسقون علشان عانو جيب مقعد يسي قادن اللي عانو جيب مقعد ينو قاتوا خلط سماها دي أدبوك تين هذا لأن مقعد يسينا مقادن عانو جينا كومات تكلفلين سي معناها محالة حق مد أي كجرتو أيو عانو جينو بدبادي أن هو يدينا وبدبادي مركزاسو كلاه الربا حق مدنا استحباشد حتى إن كان أور إنه مهيسن وح كله وكسو جاري لاي ملا لكن إنه علشان قبلي بنانك صادقه وحكفي عنا إنه ومعناه حلا عيب قريب أستجون عيب خاص صدق لبده ذي من عيب غير سنان دم بيجي فواحش هذا بنانك إيه تطلع إن أصحاب الخير بنا إن رافي إن وح كله وكسو بعشا كذا وكده بجريد أنا إن شاء الله تلا بالله كذا ما طعمه إسكا عمستو إسكا بس إسكا بس بشمالي هذا إن شاء الله دينا غير من دافي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.